بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله على آله وصحبه وسلم. وبعد دمان مسلمين تقول لقن قبل كمذب وحان أبو باقينا مركة كوادين الله سبحانه وتعالى أي كبقان أمر كي سقاتان وحو إله كرهب أي كرهبان سيدان كور هاي نبا أسبوع عن هذا إن كترنو إيه أسبوع هوري بقال هذا وحكذا عي خلاف إيه isqabsi isdil iyo aanooyin dadka muslimiinta ah ee wax ka dhacdeen waxaan leenahay sidoo ilaahay uu yiri fattaqullaaha wa aslihu dhaata baynakum wa atii'u allaha wa rasuulahu in kuntum mu'miniin dadii mu'miniinta ilaahay ka baqa kadibna wax dhaxdiina ka dhacay islaah iyo isfaham iyo iskaashi ku dhameysta ilaahayna atii'a rasuulkiisa sallallahu alayhi wasallam atii'a waxaan ugu baaqaynaa في النظر دعدي يدبات هذا دعدي أنت إني صندافين وحكلا أو خربادا على قدرين ذات كأهل خير كأه وناسن له وحجرت اسمه دولة دا علوم دا لين يرد هؤن كيهويين كدمان إن لدغن جليس إلى سبحانه وتعالى لا أمر نو أمر يو قال له أولي هاي وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما هذه الله قالوا المؤمنين إذا علمان أما إسقامان يشيسية وحنا وباقينا إن أرنتها لو استاغوا في النظر إذا باتت تاغن على سيهورين سببتها في النظر هذه لسيهوريو وحي خرب إيسا ضد كوردن عذو البن وحي كوا إيسا ألانا وحي وليه واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة وارفضنا إسكا إلى عليا aan ku ekaan doonin kuwa sameeyay kaliya wa dhamaan dadka ay faraha iyo gacmaha kaga gubanayaan arintaas xal bay leedahay ilaahay dadka wuxuu amray in khayrka iyo wanaaga la soo kaalmeysto sharta iyo xumaanta inaan la soo kaalmeysan alla wuxuu leeyahay wa taawanu ala al birri wa taqwa wa la taawanu ala al ithmi wal udwan ilaahay cabsidiisa iyo khayrka iyo wanaaga sameynta soo kaalmeysta dulmiga iyo suulaadinta ha soo kaalmeysanina marka waxaanu leenahay dadka ahl khayrka arintan ha u istaagaan ana dhaqan galiyaan xadiithka nabi sallallahu alayhi wasallam uu ku leeyahay unsur akhaaka zaliman aw madluman u gargaar walaalka hadii uu zalim yahay oo gardaran yahay iyo hadii laga gardaran yahay saxaabada marka waxay nabi sallallahu alayhi wasallam weydiyeen haduu madlum yahay laga gardaray oo laga gardaran yahay asaga wax la yeelay sida lagu gargaaro waa naqaan oo dulmigan ka celinayna haduu zalim yahay maxaynu ku sameynaynaa نبي صلى الله عليه وسلم حوري تكفه عن الإثم حمانت أياد كعلي نساتها يا قرقات كيساء أرنت أن لسوك على الميستو والصلح خير صلح أي هشيسك أي خيرة ومضى إن المركز الشيان وحقرتك أي كعان واحد دنبو صدعين وأتقرن إسان ما أنت ماشي أي قارتي وأه إن مجال ذي يسوقي ذا نحظة اللي سكولا ينايو حلق ضدك أسو كعان إن نرش هذا يشغوينك وقبصدان واحد صوص على أي كدرن arintuna waa la xallin karaa waa la isfahmi karaa wixii xuquuq iyo dulmi iyo wixii la kala galay waa laga hadli karaa waa la kala qaadan karaa laakiin wax la kharibo oo fasaadka la sii huriyo oo aanooyinka iyo wixii jahiliyada iyo dadka bini'aadamka waxay waa hore kasoo gudbeen in lagu dhaqmo arin sax ma aha culimada kale ayaan u deynayaa waxaan ku baaqayaa in nabadaas iyo heshiisinta la qaato wixii dhacayna laga xaajoodo asbaabaha khilaafka iyo dhibaatada keenaysa oo dhulka isku qabsigiisa kow ka yahayna xal degdeg ah in laga gaaro oo ummadda qof walba xaqiisa uu ku helayo dulmi iyo cadaalad aysan jirin cidda heshiis gelaysana shuruudihii ilaahay u dejiyey oo ahayd cadaalad inay xukunka saaraan waa in lagu galo بسم الله الحمد لله ثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد ألقى وحي سوي من علماء دينك قبل كمدو runtii waxay ka danqanayaan dhibaatooyinka ka dhacay maalintan shamaantay shaqada weel bartakeeda ka dhacday iyo ugu ka soo horreeyay oo dhulalkii magaranaysa la isku qabsaday ka soo bilowday intii dhibaatay Allah naxariistaan leenahay waa ka tacsiinayna inta noolna Allah badbaadiyaan leenahay waxaan leenahay oo rabnaa inaan soo jeedino baaq ku aadan hawshaas doorka culimadiinka oo ah in laga hortago fidnada in la joojiyo dhibaatada in la isxakameeyo in la sabro sida ogsoon tihiinba waa la ogsoon yahay dhibaato maaragtay lagu qalab lagu soco ama dhibaato lagu soco waxay keentay ma jirto
waxay faa'iido ay leedahay ma jirto runtii dadku markuu dhinto dagaal waa soo arki jiray markuu dhinto oo dhinto dhinto la baabo naf iyo maalba la waayo oo aakhira la waayo baa dib leeyahay laga heshiiyey waa dhaqan laga gaboobay oo la ogyahay aakhira in heshiis la dalbayo haddeer waxaa laga hortagaa leenahay culimmoodiin ahaan saasaan leenahay intuu nabigeena subxaan sala alla wasalam markuu islaaxa ka sheekeynayey islaaxa daatulbeynka wuxuu ku tilmaamay inuu sadaqada iyo soonka iyo salaada uu ka khayr badan yahay sidoo kale fasaad daatulbeyn wuxuu ku tilmaamay iyadana laba qof dhexdooda oo fasaada ama laba qabiil oo dhexdooda fasaada hiyal xaaliqa nabiga sal alla slam waa mid xiiraysa maaha waxay xiiraysa timaha waxay xiiraysaa diinta waxay xiiraysaa khayrka waxay baabiiraysaa aakhiradii walaalayaal marka ilaahayan ka cabsanno waxaan ugu baaqaynaa dowladda doorkeeda wanaagsan inay ka qaadato culimmoodiinka iyo nabadoonnada iyo isimaduna doorkooda ka qaataan qabiilooyinka laftirkooduna isxakameeyaan dadaalna la sameeyo fidnadaasu joogsan mayso hadda waa ogsiintiin dad kaloo aan labada jifo oo aan midna ahayn ay oo salaabeed oo baa ku dhintay waxa weeye haddii ay saas sii socotana waxa weye magaalo dhan baa ku dumaysa waa yadii lalahaa fidno ka baqa aan qofka kala yimid keliya ana siibay kulligan isku doon baan saaranahay waxaan idinkaga degaynaa walaalayaal doonta inaanaysan nala degin maan idinkaga degaynaa marka ilaahay inaan ka cabsanno halkaasna insha allahu tacaala dadka xalka u taagan insha allahu tacaala halkan ha loo istaago dadka xalka u taaganna ha loo dhigo nugulaado halkan ha lagu xakameeyaan dhihi wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu bismillah alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin galabta halkan waxaa isugu yimid culummadii gobolka mudug ayagoo ka xun runtii dhibtii meeshaas ka dhacday iyo fasaadkii ka dhacay gobolka caadana wax ulah aysan ahayn ayay culummadu ka xun yihiin isuguna yimaadeen inay baaq nabadeed u jeediyaan dadka muslimiinta dhammaantood khaasatan gobolkan dadka ku nool waxaanu leenahay ilaahay ka xishooda fasaadka aad wadaan inta ka shaqaynaysana waa dhimanaysaan ciddii qabaliye iyo qabyaalad ku dhimantana galabta unbay haysaa ama shalay ama xalay iyo jasiyadii heshay oo ay arkaysaa waxaanu leenahay marka ilaahay ka baqo oo ka xishooda khaasatan beelaha ay wax dhex mareen waxaan usoo jeedinaynaa dhibtaas intii hore inay ku ekaato maxaanku lahdaa ilaahay subxaanahu wa tacaalana ay ka baqaan dhiigdama aan lagu daadan gobolka sidaasaan usoo jeedinaynaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay lan yasaala almu'minu fii fusxatin min diinih maa lam yusib daman xarama oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam waxaa kuugu dambaysa inaad si sharaf la u socoto dantaada si sharaf la u qabsato xayaato iyo nolol wanaagsan aad ku noolaato waxaa kuugu dambaysa markaad dhiig xaraana aad siibto inta kale markaasaad qof walba geed walba wuxuu kuu noqonaya qof adiga ku doonaya noloshaada oo dhan iyo mustaqbalkaaga o dhan ciriiri buu geliyaa ilaahay marka ha laga baqo dadka maanaa hawshaas ay dhex taallow ilaahay kitaabkiisa usoo celiya qodobkaa intaasaan leeyahay qodobka labaadna waxaan leeyahay waxaan ugu baaqaynaa isimada iyo odayaasha iyo dowladda intaba inay hawshaas u istaagaan ciddii ku jirtay horey ugu jirtayna inay laba jibaaraan ciddii horey uga fadhiidayna hadda ay soo galaan ilaahayna ay uga baqaan islaaxa qolada ku jirta ilaahay inay uga baqaan baan ilaahay subxaanahu wa tacala baan xusuusinayna oo aan u sheegaynaa soomaalidu waxay tidhahdaa ninkii isha dabana aadanaha arka ninkii uurka dabana ilaah baa arkay yidhahdaan soomaalidu qofkii hawshaa galow inaad daacad ka noqoto oo sida ilaahay uu noo amray aynu u galno dhammaanteed ayaan ka codsanaynaa dadka sharafta leh qodobka saddexaadna waxaan rabaa inaan idhahdo dowladda doorkiinni waa maqan yahay lama hayo doorkiinni yaad xukumaysaan oo dowlad u noqonaysaan oo aad maamulaysaan haddii shacabkii gobolka uu islaayo oo isbaabiiyo qabiil qabiil iyo beelbeelihii iyo 19-kii wixii laga soo gudbay loo noqdo yaad dowlad u noqonaysaa taasi waxaa leeyahay madaxweynaha iyo wasiirada iyo ciidamada puntland iyo baarlamaanka dhammaan gobolka in awood lagu qabto oo amniga idinkaa ilaahay ina kala xisaabtamayaado idinkaa ilaahay nii dhiibaye aad amniga soo celisaan oo magaalada awood ciidan aad keentaan baan dowladdana ugu baaqaynaa waxaan karaa inaan kaga baxo gabagabadii culummada waxay diyaar u tahay habeen iyo maalin bayna shaqeeyaan oo ay wax alaaliya wixii maxaanku rahdaa nabaddaas lagu raadin karo ay diyaar u yihiin
waxaan leenahay marka dawladda iyo isimada iyo culumada iyo odayaasha dadka ahlul xal wal aqd la yiraahdo dhamaantood inay gobolka mudug dhulka ay ka soo saaraan shuruuc degdeg ah intaas aan dhihi lahaa aad iyo aad u mahadsan الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد سيدي علماء يقول الرسي أي شيئين وحان هل كان كسو تشيدين إن أباق نباديد وأنا سو تشيدين إن شغاقوين كي كدعي مغالا دن قال كعيو ما علمه لصور دعفي ورنتي أها وحلق حماده وحيا هيدتك صوماليد إن يحقو قاتان وحي الصوماليد كدح دعي soddonkii sano oo la soo dhaafay dadka Soomaaliyeed maanta uma baahna isdil iyo waxa weey maarta aan qabiil dhib badan ba soo gaaray khaasatan magaalada Gaalkacyo maanta uma baahna waxa weey la isdilo waad xasuustaan wixii la soo maray dhowrkii sano oo hadda la soo dhaafay baan nasanay marka dadka wax garadka aqaliga leh odayaasha nabadoonada isimada aqoonyahanka iyo culumada oo maaragtay hadaba u taagan waxaan ka codsanaynaa in ay arintaas waxa way sidii loo damin lahaa ay ka qayb qaataan dadka isdilaya oo u ooman dadka dhigiisa oo maleeshiyaadka oo waxa way maal walba isku dilaya magaalada dhexdeeda ay sidii siimaanta ugu dambeysay waxaan leenahay ilaahay ka cabsada waad imanaysaan hadaad imataana khatar baad ku jiraa nabigeena sallallahu alayhi wasallam sidoo sheegay إذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار يقول النبي صلى الله عليه وسلم حديث صحيح حتى إلا بدأ قفوا مسلم كاه إسكالهر يمادان سيفه وضعيقه ربين إسدلان فالقاتل والمقتول في النار بدك واحد دلي يكيل الدلي لبدو النار بيقليان أصحابتي بها يابي ووحي إله إله رسول كسيو وابقر أن يكيل ماركتي واحد دلي أساق ووحبو الدلي فما بال المقتول بدكان محوق قلب صدق بدكان مسكين كايو أساق اللي الدلي نبي صلى الله عليه وسلم وحبيري إنه كان حريصا في قتل أخيه وحكود ذلك سيفتهم بالغ الله ورمرين إنك أصدقوا بحمد مدائيين سبين وحديلوا ربيب مركا إنه كان حريصا في قتل أخيه وحيو الربي ولالكين ودلوه ونفط نافيه مركا والغ الله ورمرين مركا لبدي قفوا استلاء ومسلمة وحاوي اسكد له وحان معنا لهين وشرعوا ببنين لبدوا وحاوي أهل النار ويه مركا وحاوي نار ومات كيسان كرتان إلهي سبحانه وتعالى دادي وكعب صدا سكدي قريها عقل وهاشقي وأكتين وعو أنتي هاد اللي سلينا يي أما هل كان اللي سكد لي أما ملك اللي سكد لي ما أنت ترهر هر ملك الدرك صدي يعيد حوق عندك لو قاعد من الله ما هيو بركا واحد الربا إن عقل وشقيه ووحاوي لصن غض النبضة وقفك وحي كم غان حقوق أولي هاي وصفي عنه النبضة وكرهت سده بركا واحد نقول باقي إن دتك أردن إن أردتها إكوذ قيب قاتان قف على قفك وحجرنا إياه ولا يسكت هو هذا يبومبون أنت يبعتوين كواه ما أنت تظن إياه وحاول مسرحين وكم تشد مجالات عن إلا إنك قحيه وأن مارك تان كبحنه ووحاول إلمها إن شيء دنه وحبك إلمنا هدي اللي سدلنا قفنا ماشي هنكون نصل ما يوتشوج ما يو مارك قفك استنا بده هكذا يبغى تو ونرجع دتك هان الله إصلاحيه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد halkan waxaan ka akhrinayaa culimada sharafta leh gobolka mudug bayaankii ay ugu tala galeen nabadaynta gobolka mudug culimada gobolka mudug waxay ugu baaqayaan baaq nabadeed oo xuseynaya dhamaan daraaf darfaha gobolka iyo dawladda intaba qodobka koowaad waxaan baaq u soo jeedinayaa dawladda Puntland ilaa heer degmo ilaa heer madaxweyne laamaha amniga in ay nabadda gacanta ku dhigaan mas'uuliyadoodina qaataan qodobka xiga waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan gobolka mudug shacabka ku nool inay ka shaqeeyaan nabadda ayaa wada deeqda dagaal cidna kuma faa'iido dad umba ku dhintay dad kuma noolaado qodobka saddexaad waxay ugu baaqayaan culimadu dadka dibka ka shaqeynaya oo dhinacyada oo dhan ah inay Ilaahay ka baqaan subhaanahu wa ta'aala inay ogaadaan qoys iyo qof iyo qabiil midna inuusan waxba tarayn isagoo qaawan Ilaahay la horkeeni doono laguna xisaabin doono dembiga u galay qodobka xiga waxay culimadu ku baaqayaan beelaha gobolka iyo guud ahaan Soomaalidaba inay arrimahooda ku xalliyaan sharciga Ilaahay inay Ilaahay u xukun dhiibtaan isagaa xalkooda iyo dantooda og
ايغانا الهي سبحانه وتعالى بانا شرعي سايات ديقه اسغانا كل حكمنيا كي حق ليا كي ظلم كسو لبدا قودب كوغو دنبيه علمدا غوبلكا مدغ waxay balan qaadayaan inay har iyo hameen u taagnaan doonaan ka shaqeynta nabada inay la shaqeyn doonaan isimada dawladda laamaha booliska shacabka ganacsatada dhalinyarada saxaafada dhamaan inay la shaqeyn doonaan oo ay ku shaqeyn doonaan waqti kasta oo adag iyo mid fududba aad iyo aad baa u mahadsantiin.